أنا وحنا ربنا كلي إن البرلمان هذا الحرينا خوف كستاب خوف ويقانا ودم بدم بدم بالغيمي أرين تاس هلو استاجو أنا وحنا لا يهمل إلهي باسكال جوشة سوماليا أي مركان مسرح السياسة العالم كهو جامين دونتو وسهدي أي كوجولة ستحلك وغص الرياء برلمان كأدونكا تاس أهر سيدة سجول وين أو كسوه يتجدن كدبلوماسية العالم كا يلا فالجليدة دولة ده أدونكا هسي الشيخ الليبان مروى عبد بشير وكتر سنقلها شعب كبرلمان كصوماليا أيا كمدا أفرت مرشحة وين إيه وترتميسا كرسي قمد حويرها برلمان كأدونكا إيه لوسو قابية مقعودة أي بي يو كدب مركي أي كسو بحدي حليبان مروى ليسكا وترتميا شحلك أغوص الرياء إيه برلمان كأدونكا وترتن حيسب بضان أو نحمري دونها وين أو كليا بل سسيقارة مدحوينها برلمان كأدونكا tartanka ugu xoogan wuxuu dhaxmari doonaa wadamada Soomaaliya iyo Tanzania oo ay kalama talayaan xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir oo Soomaaliya ka socota iyo sidoo kale haweeneeda gudoomiyaha baarlamaanka ka ah dalka Tanzania marka ducada kale laga eego tartankan fursad ballaaran ayaa ugu jirta Soomaaliya hanashada kursigan iyo guusha in ay kala soo hoyato magaalada Luanda waxaa jira fursado dhowr ah oo u sahlaya in Soomaaliya ay ku guuleysato xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka taas oo ay ugu horeeyso in haweeneeda la tartamayso Soomaaliya inay tahay gudoomiyaha baarlamaanka Tanzania isla markaana ay ku adag tahay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka adduunka IBU iyo sidoo kale in ay u hoggaansanto shuruucda u degsan baarlamaanka adduunka bal saaxil liban Marwa Cabdi Bashiir ayaa loo badinayaa in ay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka maadaama aysan jago sare ka hayn baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxaa saameyn ku dhex leh baarlamaanka adduunka dawladda waaweyn oo ay ka mid tahay dawladda Turkiga waa saaxiibka dhow Soomaaliya waa walaal oo diin iyo saaxiibtinimo ay ka wada dhaxayso wana midda u saari karta Soomaaliya in codadka ugu badan ay ka hesho dawladaha xubnaha ka ah baarlamaanka adduunka ha ka reebin jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ay ka tahay ayaa yeeshay saameyn ku dhex leh baarlamaanka adduunka iyo urur kale oo Soomaaliya saameyn ballaaran ay ku leedahay ama saaxiib dowla ahba halkaasna waxa ay ka heli kartaa codadka ugu badan xilibaan Marwa Cabdi Bashiir hawsha qaran ayaan Allah weydiisanaya waxaad ogaataan magaca Soomaaliya inuu noqdo tartan hadaan ku guuleysano mid tartankani taariikhi ah oo baarlamaankii 12aad ku guuleysteen khaasatan gabdhahoodi laakiin waa suuragal in aad isweydiinayso su'aasha ah muxuu yahay booskan oo ay u tartamayso xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir ee ah madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Baarlamaanka adduunka ayaa la aasaasay sanadkii 1989-kii iyadoo xubno ay ka yihiin baarlamaanno gaaraya 197 dowladood oo dunida oo dhan ah, waana midda keentay in ay yeeshaan hoggaan oo kolba dowlad ay qaadato hoggaamiyaha baarlamaanka adduunka. Laakiin sanadkan saaxadda Soomaaliya ayaa fursad u heli doonta haddii ay taageero dhan walba ka hesho shacabka dowladda iyo waliba dowladaha kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya laakiin doorashada ayaa 22-ka bishan ka dhici doonta magaalada Luanda ee dalka Angola waana tartan adag oo ay indhaha ku hayaan caalamka oo idil kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.